salaam ulaahi calaykum waraxmat ulahi tacaalaa wbarakaatu cnuu wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada tabinteena barnaamijka soomaaliya iyo siyaasadda xiliyadan oo kale eaad si toosa uga daawataan janalkeena alab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibadaba qodobada ugu waaweyn ee diiradda aynu ku saarayno guud ahaanba barnaamijka ayaga ayaa waxaa ka mid ah dagaalo saakay ilaayi iminka ka socda duleedyada fog ee magaalada laas caanood ciidamada s c oo taagan iridda gooj cadde iyo garaadada oo lagu wado in halkaasi ay ka qhudbeeyaan khasaare isugu jira dhimasho dhaawac iyo maxaabiist laga qabtay ciidamada somalilan oo xog gaara aan idinkaga hayno madaxweynaha somalilan wuxuu ku hanjabay maanta in dagaalka laas caanood uu hadda koow yahay dhiig badanna uu daadan doono inta laascaanood ay ka maqan tahay gacantiisana dagaalka uusan istaagi doonin iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhiga jamhuuriyada isked madax banaanida ugu dhawaaqday ee somalilan oo war layaab leh soo saartay halka ssna ay warkaasi kasii culis soo saareen muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinaya guulaha la kale sheegtay haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay markasta iomeyl kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato waa khamiis taariikhdu ay ku beegan tahay sideed iyo tobanka bisha may sanadka labada kun iyo saddex iyo labaatank waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena aynu kor marne dagaal saakay labiyo tobankii yaabaari qadar shan iyo labaatan daqiiqo ah ka qarxay duleedyada bariga iyo galbeedka magaalada laas caanood ayaa waxa uu kusii fiday maanta meel hor leh oo kamid ah duleedyada laascaanood ee fog iyadoo ciidamada s c c ay iska difaaceen weerar si weyn loo soo agaasimay oo somalilan ciidankeeda ay soo qaadeen dagaalada kasocda gobolka sool ayaa sii xoogeysanayay saacadihii ugu dambeeyey welina way socdaan bariga buuraha magaalada maraaga oo masaafe ahaan u jirta bariga marka la eego laascaanood ilaa iyo tuulada samakaab afartan iyo lix kilomitir ayaa ciidamada ay ku sii siqeyn oo guulo ay ka keeneen labada dhinacba waxay u muuqdaan kuwo wax weyn dagaalka ka bedelay islamarkaana in ay guul gaaraan ay culeyska saarayaan iyadoo somalilan ay xoogga saarayso in ugu yaraan ay riixdo ciidamada deegaanka sc c si ay fursad uga hesho badbaadinta waddada samakaab oo marin xasaasi u ah ciidamada somalilan ee ku sugan gooja cadi haddii waddadan laga qabsado micneheedu waxay tahay in go-doon ay ku jiraan ciidamada goojocadde bariga magaaladana hadiiaynu eegno gaar ahaan buuraleyda magaalada laascaanood ayay somalilan maanta xooga saartay inay dib qabsa u qabsato iyadoo goobahan gacanteeda ay ka baxeen aankii febraayo hase yeeshee dadka deegaanka ayaa iska caabin xoogan ku sameeyey oo iska difaacay duulaankii aadka u xoogganaa ee dhowrkajuha ay kasoo qaadeen ciidamada somalilan islamarkaana Wuhay muuqaaladu caddaynayaan in ay ka gubeen baabuur dagaal oo somalilan ay lahayd iyadoona ciidamada s c ay soo duubeen muuqaaladaasi dhinaca kale maraaga oo ah bariga aag kale oo ku beegan isla markaana muhiimad gooni a u leh dhinacyada dagaalamaya ayaa dagaalkii ugu xoogganaa uu ka socdaa islamarkaana waxaa la yswadaarsanayaa duqaymo aada u xooggan waxaa markan muuqata in ciidamada somalilan ay raadinayaan fursad ay wadooyinka sahayda ay kusoo marsadaan ay ku badbaadsanayaan oo ay doonayaan inay kahortag ama dabxir ay ku sameeyaan ciidamada sc ee go-aankooda uu yahay wadada laamiga ah in ay gacanta kusii hayaan wax kasta oo dhacana aysan gacantooda ka bixin wadadaasi dhinaca e s c saraakiil ka tirsan oo aan la hadalnay waxay sheegeen ugu yaraan afar guuto in laga laayay somalilan oo saraakiil ciidan oo caan ah ay ku jiraan islamarkaana howlgalka uu socdo oo lagu soo bandhigi doono macluumaadyada saxda ah ee s c ay hesho laakiin dad goobjoogayaala oo iyaguna aan la hadalnay waxay sheegeen in maanta dagaaladii ee hore wax badan oo ka duwan la arkay islamarkaana ee dhaawacyo badan la geeyey isbitaalada magaalada laas canood ee gobolka sool sidoo kalena dhimasho ay jirto laakiin tirada saxda ah aan lasoo bandhigi karin maadaama dagaalka uu socdo haddaba ciidamada s c muuqaalo ay iska soo duubeen oo baraha bulshada ay ku baahiyeen daawadyaal waxaa lagu arkayey iyadao oo la leeyahay waxaan joognaa furmaha meeshii ay kasoo radayeen madaafiicda magaalada lagu duqeeyo ciidamada somalilan gaar ahaan eridda gooja cadde waana galaynaa goordhowna waxaa ka qudbeyn doona garaadada marka baaris lagu sameeyo halkaasi iyadoo ay sheegeen inay isku dhammaatay xeradii gooja cadde ee somalilan weerarka ay kasoo qaadi jireen lama hubo laakiin wararka qaar waxay sheegayaan maat cambaashe in dhaawac uu kala kulmay dagaalkan iyadoo somalilan dagaalkan ay kusoo beegeen ideedio toanka may oo maanta ayu dabaaldegayeen islamarkaana dadka intooda badan ay filayeen in markaasi ay somalilan ciidankeeda ku mashquuli doonaan dabaaldega maalinkan hadaba dhinaca kale wasaarada gaashandhigga somalilan ayaa warsaxaafadeed ay soo saartay oo dagaalkan socda la xiriira waxa ay ku tiri farhiisimada ciidamada qaranka jamhuuriyadda somalilan ee laas caanood kusugan waxaa maanta weerar qorsheysan kusoo qaaday ciidamada huwanta ah ee isgarabsanaya ee maamulka puntland somaalia kooxaha argagixisada iyo kuwa deegaanka ee la qalday ciidamada qaranka somalilan oo ay maanta u ahayd maalin ay bulshada jamhuuriyada somalilan la qaataan dabaaldega lasoo noqoshada madax banaanida qarannimada somalilan ee sideed iyo tobanka may ee sodon i labaad lagana xusayay maanta dhammaan gobolada dalka balse fariisimada ciidamada qaranka ee ku sugan aaga gooja cadde oo ah gobolka sool ee xuska sanad guurada soddon iyo labaad ee sideed iyo e, tobanka may oo la qaadanayay shacbigooda dareenka maalintay u leedahay ciroole iyo caruurba ayaa waxaa subaxnimadii hore ee saakay weerar qorsheysan kusoo qaaday ciidamada huwanta ee saddex jiho oo kale ah galbeedka magaalada ee maraaga bariga magaalada ee dhinaca xargaga lagu magacaabo iyo weliba aagga dhadansaar ayay weerar ka soo qaadeen islamarkaana somalilan ayaa waxa ay jab u geysatay ayaa layiri ciidamada sc haddaba warsaxaafadeedka somalilan kuma cadda inta ay dileen inta ay dhaawaceen inta iyaga laga dilay iyo inta laga dhaawacay haddii baabuur ama hub la kala qabsaday iyo waxyaabaha kale ee la midka haddaba dhinaca kale madaxweynaha somalilan waxa uu ku qudbeeyey maanta in dhiig badan uu kusii daadan doono magaalada laas canood ee gobolka sool dagaalka ka socda wuxuuna sheegay in dad aysyaqaanaan oo todobaadmiyadii laayay dadkiisa ay ku dhuumanayaan garowe oo maanta laysku muuqdo islamarkaana ay cashir u dhigi doonaan sida uu hadalaka u dhigay muuse biixii cabdi ayaa ay, eed daawadyaal wuxuu sheegay in ay ka go-an tahay in inta taako ka mid ah dhulka somalilan uu maqan yahay sida uu hadalaka u dhigay ji iyo jo uusan jirin oo dagaalka uu sii socon doono islamarkaana layska dhicin doono oo la edbin doono dad uu sheegay inay kusoo duuleen somalilan muuse biixi kudbadiisa sideed iyo tobanka mey dad badan ayaa aada ula yaabay islamarkaana sheegay in uu dad hor leh ee kusii shubayo dabka gaar ahaan dhalinyaro islamarkaana muuse biixi cabdi ayaa meel iska dhigay baaqyadii caalamiga ahaa ee ku saabsanaa xaalada magaalada laas canood iyo sida laga yeelayo hadaba dhinaca kale e dad goobjoogayaal ayaa sheegaya in saraakiisha laga dilay ciidamada somalilan ee aqoonsiyadooda iyo weliba meydadkooda lagu soo bandhigay baraha bulshada iyadoo muuqaalo ee baraha bulshada wareegayay arintan lagu arkay haddaba dagaalka magaalada laascaanood meeshii ugu xumeyd ayuu gaaray daawadayaal maadaama somalilanna ay hadda dagaal cusub ku dhawaaqday ciidamada es c na ayba iyagu amar buuxa ka heleen garaadada oo u muuqda in la yiri bal marka hore qabta aagga gooja cadde ama xerada gooja cadde gudaha halays la galo maadaama erida aan taagannahay ay dheheen ciidamada sc xaaladana faraha ayay kasii bixi kartaa waxa alaale wixii kusoo kordha khasaaraha dhimashada dhaawaca iyo burburka hantiyadeed ee ka dhashay dagaalada weili ka socda halkaasi muuqaaladeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa inaad lasii wadaagto saaxiibadaada iyo asxaabtaada kale ayaan rajeynayaa qaybta dambe muuqaalkana edabcan waxaad ku sii ogaan doontaa macluumaadyo kale oo dheeraadah oo ku saabsan sidii ay wax u socdeen iyo muuqaalo qarsoodi ah oo laga keenay furumaha dagaalka mahadsanidiin